exercise si loo weydiiyo active window window aniga ay furan window aniga aan isticmaalayo by using mouse aniga mouse isticmaalayo ciwaanka waxaan ku qaadanaynaa sida window ay furan cabirkiisa loo weydiiyo ama loo yareeyo markaa u baahan tahay window aniga ay furan cabirkiisa inaan weyneyo ama aan yareeyo place the pointer to the border corner of the window marka u horeyso calaamada mouse waxaan dhigaa hareeraha window aniga ay furan the pointer changes into two arrows calaamada mouse waxay isku bedelaysaa laba fidaaro hold the left mouse button kadib waxaan qabanaa mouse buttonkiisa bidix then drag waana jeedaa when you resize it markii cabirka u baahan tahay siiso ama ilaa inta u baahan tahay cabirkiisa aan geystana release the left mouse button mouse buttonkiisa bidix iska sii daa marka aan ku soo celiyo ugu horeyn calaamada mouse waxaa dhigtaa window ku furan hareerihiisa kadib calaamada mouse waxay isku bedelaysaa laba fidaarood qabo mouse buttonkiisa bidix kadibna jeed marka cabirka aa weynaysato ama aa yaraystana iska sii daa mouse buttonkiisa bidix salaafooda kala furan markaad u baahan tahay window ku furan inaa cabirkiisa aa yarayso ama aa weynayso ugu horeyn calaamada mouse waa inaa dhigtaa window ku furan xiriirihiisa tusaale ahaan haddii geeska aan dhigo filaanta isku bedelaysaa loo fidaarood markaas waa qaban karaa waana yareyn karaa waana weynayn karaa sidoo kale haddaa intay imaado hoose u weynayn karaa waana kasoo yareyn karaa haddaa geeska aa imaado waa yareyn karaa waa weynayn karaa waxaa qasab inaa imaato window ku furan xiriirihiisa kadibna marka filaanta ay laba isku bedesho inaa qabato mouse buttonkiisa bidix kadibna aa yaraysato ama aa weynaysato sida loo weynayo active window window aniga ii furan by using keyboard anigoo keyboard isticmaalaya keyboard waxaan ku isticmaalaynaa mouse kana waxaan isticmaalaynaa by keyboard press riix alt space s oo lagu soo gaabiyay size the pointer changes into four arrows calaamada mouse waxay isku bedelaysaa afar fidaarood use arrow keys to resize isticmaal fidaaraha si cabirka ugu weynayso ama ugu yareyso window ku furan when you resize it marka cabirka aa weynayso ama aa yareysana press enter enter dheh ugore waxaa ladhaha isticmaal shortcut ah alt space s oo lagu soo gaabiyay size calaamada mouse waxay isku bedeli doontaa afar fidaarood use arrow keys to resize isticmaal fidaaraha si cabirka aa ugu weynayso ama aa u yareyso window ku furan marka cabirka aa ku weynayso ama aa yareysana enter dheh okay aan aragno waxaan isticmaalaa shortcut alt space s kadib waxaan isticmaalaa filaaraha hadda u baahanaa inaan midig aado filaarta midig aan isticmaalaa hadda u baahanaa inaa kor u weynayo kor u weynayna hadda u baahan inaa soo yareyna filaarta hata isticmaalaa markaa dhameyn waxaan leeyahay enter haddii aad ku cusub tahay channelkeena fadlan subscribe like share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan adigana aad ka mid noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawado casharada mar waliba aan soo dhigno channelkeena assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh